asxaabteyda qaaliga ah kusoo dhawaada Google Family Channel Family Autism, gaar ahaan kusoo dhawaada Family Autism. Waxaan jeclahay inaad dhammaantiin caafimaad qabtiin. Anakana waa caafimaad qabnaa alxamdulillah, gaar ahaan aniga sida idin sheegaba fideoga ugu dambeeya inaan qaliin galay oo alxamdulillah ahantana aan aada u fiicanahay, dhammaanteena aan fiicanahay. Asxaabtay kusoo biirtay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin markasta, waxaa idin leeyahay thank you very much. Caawa, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago maxaa la dhahay waxyaabo kala duwan oo kamid ah ilmaha autismka ah, iyo sida aan markino aan sabood u helo, iyo sida aan ciyaalka aan macalimiintii aniga u wada shaqeyno. Karaala ahaado codkayga wax yar weli fasaax maa, maxaa yeelay waan qalanahay, marka wiigna waan joogaa alxamdulillah rabbilcaalamiin. Marka waxaa waaye iskuulka oo kale hadda, waxaan iga kamid ahay inaa maarkino macalimiinta aan weydiisto sida aan ilmaha maarkino sabood u heli lahaa. Hadda keyga ugu yaroo kaleete reception waaye, marka waxaan haystaa intabacweynaaheystaaaujeedin sida iskuulka uga imaaday waaye. Marka waa inaa macalimiinta weydiisatid wixii aa ilmahaaga la jeclaan lahayd in lagaa caawiyo. Marka hadda waxaan haystaa, hadda ka horna aniga Amazon aan ka gataan oo idin leh waa idin soo sheegay. Marka waxaan rabaa inaa idin tuso inay macalimiintana adu Amazon iyo waxba Amazon ka dalbanin inay idin sameyn karaan. So is easy, you can stick it back and you can stick it at the front as well. So hadda waxaa kamid ah Baski, Home, isi Dina, Qabiz, bijaamihiisa inuu helga ready for the bed, and then brush teeth. Waxaa kamid ah waxaa ujeedaa brush teeth and then going to bed. So marka is easy to follow, cunugaada siiro sahlana u raacaya. Midda kalena picture fishina wax ku bartaan waa inaa cunugii u sheegtid picturekaas, marka hadalkiina wuu ku baranaya, also way caawineysaa maasha allah tabaarakallah. Waan ka xumahay codkayga hadaa maqlayseen, waxaa ahay hooyo oo sarjari ka timaaday, marka waa inala wadaagi doonaa sarjarigeyga oo kaas ahdana mudo kale. Intaa iloobin kan ayaa waxaa isdhahay waa kaas writingkii macalimiinta ay ii soo qoreen, markaasa sidaa u caawin lahaa guriga iyo sidaa aan wiilkayga ayman ana waxaan lahaa dawaakaasaa shopska banaanka marka aadid shop. Waxaa kamid ah drawing, waxaa kamid ah playgroundkii, all this marka dawaakaasaa oo idin caawinayaa. So kuma xirna bis ah inaa marka abaa waxaa idin sheegay this is all playing, wash mouth, wash your hand, singing, watch TV, ool waxaasoo dhan ayaad cunugaadii kala wadaagi kartaa insha allah waad arkaysaa. Gadaal waxaa waaye ipadkii, sleeping, you know, normal activity all that. Marka macalimiinta way ku caawinayaan adiga oo Amazon iyo waxba ka dalbanin, oo ibay kugu adag tahay brentin iyo waxaas way ku caawinayaan. Marka dunod ha ka xishoonin. Waxaa kale oo inta ku jiro weli bacdiyaan soo qufaya maasha allah. Ilaahay hooyinka hana jiro hana maarkino hawshooda ilaahay u fududeeyo. Marka haysatid ilmo autism, waxaa waaye waa inaa aad uga taxadartid. Ugu hadli doonaa one day but still asagoo hadlina waa inaa support siisid iyo dadka kula shaqeynaya. Hadda kan oo kale waa kaasaa cuntadii waaye, raashinkii wax si aniga ma soo sameynin, iskuulka soo sameeya aad iyo aadna uga mahadcelinaya. Waa kaasaa raashinkii, briiskii, kajabkii, waxa cunayso wuxuu raba saana leedahay fartuu ku fiiqaya. And you have to say it as well, waffle chips-kaas waa inaad dhahdid, briiskii waa inaad dhahdid, wixii dhan waa inaad saas ugu sheegtid. Marka asagii adiga bakjirka andan wuu baranaya insha allah biidhnillaahi karim. Waa inuu as a picture u baranaya TV-gii wixii dhan asagana saan oo kale communication book waa inay. So hadda dhowr jeer maa idin sheegay musqushii hag all that. Marka ha ka cabsanin macalimiinta, warso waxaan dhahdaa waxaan u baahanahay communication book, waan ugu samaynayaa way ku calanaya disas feelingka waaye. Hadduu ilag xanuunaya, dhabar xanuunaya, whatever hats uu kuu sheegaya maasha allah, which is important iyadana oo aad u muhiim ah inuu cunuga kuu. Halkan waxaan ku haysanaa iyagana maalmihii iyo weatherka, like dates Saturday, Sunday, you know, Monday to Friday and to Sunday and Saturday.
also whether ka hadu roobi hay hadu dhaxan yahay hada kanoo kala waa ka smaalmihi waaye ayaan kan kalena waxaa waaye rainy day camal oo kale soo cunugii dharkuu xiranaya xataa ma dhibaato ma ka maraysid wuu fahmayaa inaad maanta dhaxan ka jirto banaanka iyo roob soo markaa kanoo kala haysataa oo saan oo ujeedaa today is monday oo kale today is saturday oo kale soo marka markaasaa hartid ay soo bixinayihiin okay maanta oo kale today is monday so monday is sunday soo markuu ujeedaa waxay u xiranayaa which is simple to follow cunugaadina si fiican ayuu u fahmayaa in asxaabta igu soo biiray iga raali ahaada waxaan haystay qaliin oo dhinaca dhuunta ah insha allah iyadana waa idiin soo sheegi doonaa iyo sababta la ii qalay waxaa la iga qalay inkastoo videoga sheega laakin iyadoo faahfaahan ayaan idiin sheegi doonaa insha allah please subscribe isaar like and share hooyooyinka ilmaha autismka haysto ka faa'iideysi waa camar walba iyo video kasta aragtiin waxaan jeclahay inaad ka faa'iideysan doontiin marka videogan inaan kusii daaha marba maadaama ay dhuunta ay xanuunayso marka this is like this waa ka fujine marka ka fujisid maantao kale snowin waayaa ka wadaa marka waa bedeleysoo kan waa wax aad ka fujin kartid kan korona saasoo kale waa ka fujin kartaa then waxaa leedahay maanta waa snowin monday waa snowin or tuesday waa snowin so marka cunugii saas instruction kusoo soconaya marka waxaa idin sheegi rabaa macalimiinta ay kula shaqeynayaan behaviorka xataa cunugaada waa laga caawinaya haduu cunuga behaviorkiisa uu ma arkinoo aada ood iskula dhibtootiin waxay qabaan kuwa behaviorka kaa caawinaya gurigay kugu imaanayaan way ku caawinayaan family hadaa hadaa care u baahan tahay hadaa naa ku caawiso oo ilmaha kula wareejiso ama kula kaxeysa ama kula libista u baahan tahay way kuu sameynayaan wax kalena ma aha waxay kuu soo marayaan dhinacaan iyo social workerkay kuu soo marayaan then ayaka family balan wax loo kuu sameynaya ma ahan kuwii ilmaha qaadanaya ama ilmaha kaxeysanaya this time adaa lagu caawinayaa hadaa rabtid le waay hadii aad laakiin extra support haysatid ama qof haysatid you don't need it marka must ma ahan only wa if you struggling so marka they will help you and you mainly ilmahaagay caawinayaan maasha allah tabaarakallah marka baahi wax walba oo ilmahaaga caawimaad ah insha allah inaa heli doontiina idin rajaynayaa qasab ma aha qolyahaas laakiin hadaad caawimaad u baahan tahay oo aad gacmaha iyo lugaha ka xiran tahay you will see different walaahi caawimaada helaysaa insha allah markaad kala istaagto markaa u baahnayna waa iska joojin kartaa wax qasab ah ma jirto ilmaha speech and language therapy-ga iyana waa la geeyaa early cunugaaga stage-ga ah wax caawimaad la raadsatid sida hadalka iyo kuwa occupational therapy-ga waad helaysaa marka ilaahay idinkiisa waxaan ilaahay raxmaanka nooga baryayaa inaa hooyooyin dadaalo noqon hooyooyinku way fahmeen kuwa badan way la qabsadeen qaar walba satar waa ilmihii iskuule u gaareen full time ay u noqdeen qaar ha iskuule u gaareen maasha allah tabaarakallah hooyooyinka soomaaliyeed hooyooyin aada u dadaala waaye sida aan ogahay aada u dadaala maasha allah tabaaraka kuwa naga sii daran iyo kuwa aan gaari karin buway ku jira asxaabta qaaliga ah waxaa aada iyo aada ugu mahadcelinayaa asxaabta iga soo raacday tiktok ee kor ii soo qaaday aada ayaa idinkaga mahadcelinayaa haddana waxaan jeclahay inaad igaarsiisiin ilaa 1000 oo aad kor ii qaadiin ayaan rajaynayaa maadaama aan wax badan soo guurguuranayo sabuudkiina itusay insha allah wax badan waa idin soo hor fariisama doonaa wax badan waa idinla sheer garayn doonaa haddii ilaahay yiraahdo wixii su-aal ah oo qabtiin waa idinkaga soo jawaabi doonaa oo ku saabsan caruurteena qaaliga ah iyo wixii experience ah oo aniga xaggeega ah oo aan ka qabo inkastoo ilmahan cunuga cunug lamida uu jirin oo keyga kaaga aan ku compare garan karin keygana kaagana aan ku compare garan karin haddana nimcada ilaahay waa sacwaaye waana ilaahay noo naxariisanaya ilaahay idinkiisa daawasho wacan iyo mar kaleeto oo xiiso leh oo aan dib isugu soo noqono ayaa ilaahay ka baryaya asxaabta qaaliga ah السلام عليكم ورحمة الله.